annaga waxa weeye targetkaygu mustaqbalka inaan midnimada habar afaanad kayno mustaqbalka tar waa dhabaate guul waan tirsanay adeerayaal aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa sidaad noo sharafteen eed noo qiimeyseen eed noo xasuusateen ilaahay idin xasuusto qaar ka mid ah qoyahanka iyo dhalinyarada beelaha habar cafaan ayaa waxay maanta qada sharaf ku maamuuseen 24 xubnood ee guddiga odayaasha dhaqanka beelaha habar cafaan kuwaasi oo uga mahad celiyey shaqadii adkeyd ee ay soo qabteen maalmihii kambeynka dhalinyarada iyo aqoonyahanka kala duwan ayaa sidoo kale bogaadiyay shaqadii ay soo qabteen odayaasha dhaqanka beelaha habar cafaan ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Chief Caaqil Axmed Ciiga Salsal wuxuuna sheegay aqoonyahanka aad baad umaadsantihi waa nima hadqayna haddaad garateen oo tiraahdeen odayadii 24 ahaa dhowr baan naga maqan aan is-aragno oo arunba hadnaqno oo aynu kulanno haddaad tiraahdeen oon qadaysiino oo qada sharaf u samayno aad baad umaadsantihiin wa xusuus qaaliya intaas waa intaas maanta hadalku ma badna arrimuhuna waa labo mid waxaa la isku yidhaa fadhi midna waa saxaafadda ayaa la mariyaa waxa weeyaan annagu talo wixii waan qaadanaynaa waxaad noo soo jeediseen ee talo aan waan qaadanay waxaan nagu ogaataan midnimadaan xoojinno oon dagacanta ku hayno foodu soo dhammaaday faanow dhammaaday labaduba soo dhammaadeen waddankuna guushare Soomaaliland maanta nin walba u sheeganayaa ma wada guulaysatay ma wada guul odayadu hadal ba yaraysan hadday hadli lahaayeen haray u hadleen way hadleen hadal uma hadhin arin kara midda dhaqan baa leh midna siyaasi baa leh mustaqbalka annaga waxa weeye targetkaygu mustaqbalka inaan midnimada habar cafaanad kayno mustaqbalka tar waa dhabaate guulla waan tirsanay maxaa ka dambeeya duure laakiin kuwa kala dhow oo dheerayba kuwa kala dhow una dheerayba war kuwa ugu muhiimsan kuwii ugu muhiimsanaaba dhow marka waxaan idin leenahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa fadhiisan mayno midnimadan adkaynaynaa waxaan codsanaynaa idinka iyo inta maqanba in midnimada lala qabto odayada oo annagu dani dhinta iyo nin jiifa mooyaane haddii la yidhaahdo kuma tala jiro inaan kala inuu taladu furanto inaanu fadhino baaliba wixii tii taagan oo danta una danta iyo midnimada habar cafaana waxna qaar baan u leenahay waxna waa la dhala leeyahay teed in aan adkaysano ta in la dhala leeyahay inaan waraajino tay la dhala leeyahay inaan waraajino tay la dhala leeyahayna annaga taargetka waa ka aad baad umaadsan tihiin hadda waqtigana joogno raggii aan lahayn dan talada u hayday way xaggaas la jiraa inta beelaha joogtaan waxa dadba tigi barbale anaga qorshahay waxa weeye in alla inti calaf ilaahay calaf siiyo ee waxa sheena la shaqeyno waxa dhowr raaca oo waxba idu riiriye ragna waa ballanay korkay de maxaa dhiban waxba dhiban maxaa dhiban inaan anagu barkays weydiinadii waqtigaa dabadeed war maxaa dhibanayn ka hadalaa waqtigeedii taayna waqtigeedii noqonaysa haddii la yidhaahdo marka aad iyo aad baad u baahsan tihiin hadalku ma badna haddii la faari lahaa wadayadu way soo faareen haddii lahay way soo hadleen waa maanta waa waddan madaxweyne keliya leh ummadda oo dhan halkaa madaxweyne ilaaday ku-xigeenkiisa leedahay halkaasana la eegayaa culayskana waa la socotaa annagu iminka waxaan meelba u tegi weynay Soomaaliland oo dhan baa qalkii cirada dul joogta waxbu ku dhawaaday sidii maqanaysa xajarulaswadka xajarulaswadka dhib walba inuu arko islaam walba inay aragto ka dhici ma dhacayso marka waxa weeyaan arag qura wuxuu noqonayaa uun waqtiga ku habboon yahay
هدي لهاي راهدو ورسركينا وفرسرينا هل كان هدي لهاي الرجع دو حلاه هاي إلهي وح في عرصوسيو إتي له على الفروان هبلينا وبربرتاجينا سأسر جوكتي إلى يدن بيجين يدن بيجي والدين تينا بعد عاف أنت يدي متى الله أبونا حريست أنت بقتنا الله إنه عافيه أنت عاف ما تقبتنا الله وسيادة هذا الرجال أديات بنزي كنت عيننا صدى نور شرفتين أد نور قيميسين أد نور حصوصتين إلى يدين حصوصته الله يدين شرفه.